warqadii ciidan markuu geeyey oo koobigeygii wixii go'an ee kuwada sawiray markuu aqoonsaday magacii uu aqoonsadayna uu si official ah ugu diiday in maxaan ku raadaa ana passport license taasoo anoo cabashada markaan aan u gudbiyay maxaan ku raadaa wasiirka arrimaha dibadda ee maxamed arsaq markaa joogay maxaan ku raadaa oo arintii aan sugaayna oo maxaan ku raadaa wasiir dowlihi maxaan ku raadaa u galay wasiirkii asla markaasna iyada maxaan ku raadaa go'aan laga qaatay inaan la yeesiina passportkayga assalaamu calaykum ikhyaaray kulanti wanaagsan halkani waa hanoolaato aniguna waa yaan xuseen cabdi maanta waxaa sharaf ah inaan halkan kula kulmayo xildhibaan muuse sheekh cumar oo ka mid ah xildhibaanada waddanka gaar ahaana waxau ahaa guddoomiyaha xisbiga daryeel qaran waxaanu ka mid ahaa dadkii sanadkii 2017 waxa ka dambeeyey u diyaar garoobayey inay ka qayb galaan doorashada waddanka iyagoo ka mid ah xisaabta dalka muuse sheekh cumar xildhibaan ee soo dhowow aadan u faraxsanahay inaad barnaamijkan marti ugu tahay ugu horeyn waxaan aad u jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo hamigaagii siyaasiga ahaa ee ku saabsanaa inaad samaysato xisbi siyaasi ah oo aad rabto inaad ka qayb gasho doorashada maxaad caqabado la kulantay bismillaahi raxmaan raxiim ayaa la aadi abaa umaadsan tahay waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan maxaan ku raadaaye aad maaragtay aad noo soo dhaweysay runtii sanadkii 2019-kii ayaanu maxaan ku raadaa xisbiga ee daryeel qaran aynu maaragtay sameynay waynu diiwaangelinay guddiyada doorashooyinka ayaa maxaan ku raadaa madax banaan ayaanu ka diiwaangelinay xafiise ayaanu furnay runtii hamiga aynu ka lahayn siyaasadda qarankan waxay ahayd ilaa iyo heer gaarsiisan inaan talada ugu sarreysa dalka aynu u tartanno hamigii isaga ahaa runtii alxamdulilah members fara badan baynu diiwaangelinay oo runtii aad iyo aad maaragtay hamigeedu u lahaa oo ilaa iyo dhowr iyo waxaan ku raadaa afartameeyo kun dad gaaraya ayaanu diiwaangelinay hamigii ahaa in sagaal gobol xisbiyadu ay xafiiso ku yeeshaan inay doorashada xisbiya lagu galo hankaasoo dhan maxaan ku raadaa waana nagu jiray waana nagu jiraa laakiin waxaa bedelay extensionkii iyo systemkii doorashooyinka ee qarimay ayaa wax badan ka bedelay iyo maxaan ku raadaa siyaasadii qaranka xasiloonida siyaasadeed ee dalka oo fariisan weyday taasna waxay kalifteen meesha laga saaro dhammaan hankii xisbiyada siyaasadda ay ka lahaayeen talada qaranka isla markaa iyadana waxaa arrintu kusoo biyoshubatay waxa maanta dalka ka jira oo ah in doorashadoodba laysugu tago maxaa howlahood marka ka marteen diiwaangelinta xisbiyada markay noqoto lacagta la bixinayo diiwaangelinta iyo ololihii maxaa idinkaga baxay oo qarash iyo howlah wallahi qarash aan maxaan ku raadaa aad iyo aad u tiro badan ayaa nooga baxay shaqaalaheena ama maxaan ku raadaa xubnaha naga ee siyaasiga ah aad iyo aad bay u dadaaleen sida dee dadka soomaaliya wada ogsoon yihiin shanbqol bay ahayd diiwaangelinta xisbiyada iyo shahaadasiinta ee kumeelgaarka ah tan kalena waxay ahayd maxaan ku raadaa markay 10,000 la helo in maxaan ku raa shahaadada kan dambeysa la siiyo taasoo maxaan ku raadaa 10,000 iyo maxaan ku raadaa shahaadada kan dambeysa markaa heshiid aad noqonayso xisbi dhammaystiran arrimahaasoo dhan iyo diilooyinkaasoo dhan toban kun qof iyo diilooyinkaasoo dhan marka ma suurtagelin aad baan ugu xunnahay in maxaan ku raadaa waxa maanta soomaaliya ka dhacay aysaan ay u dhacaana waa arrin aad ayaad uguna xunnahay marka isdiiwaangelintiina waxaad raacaysan shuruucdii dalka ee ahayd in loo guuri doono xisbiyo aad iyo aad rajo weynaad ka qabteen arrinta aad iyo aad xaggee wax ka qaldameen marka waxay wax ka qaldameen dowladdii la rabay inay maxaan ku raadaa ay hawshaas iyada qabato ayaa maxaan ku raadaa aafeelgaraysay in maxaan ku raadaa xisbiya siyaasadeed doorasho lagu galo waxayna arrintu iyada ahayd kusoo biyoshubatay waxa maanta yaallo oo ah in maxaan ku raadaa process dheer oo maxaan ku raadaa dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 laisla tago ilaa iyo markii dambe ay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo prime ministerka ay maxaan ku raadaa ay taladii maxaan ku raadaa ay usoo biyoshubato maantana maxaan ku raadaa lagu dara doorasho dadban goor maad ogaatay in dowladda gaar ahaana xukuumadda madaxweyne farmaajo aysan doorasho u soconin maadaama xisbiyada la isdiiwaan gelinayo laakiin iyagu aysan wax xisbiya diiwaan gelin runtii arrintaas iyadoo arrin waxay iska ahayd waadax ah oo qof kasta oo soomaali ah ee maxaan ku raadaa wacad in maxaan ku raadaa dowladdu xilka haysay aysan u diyaarsanayn in maxaan ku raadaa doorasho looga qayb galo xisbiyada in maxaan ku raadaa aysan directionkaas aysan haynin taasna waxay noo muujisay in maxaan ku raadaa meeshaas iyadoo uu ka jiro qabjab ku saabsan dimuqraadiyadda curdunka ee soomaaliya iyo meesha la socda inaysan ahayn wax kaafinaya shacabka soomaaliyeed arrintaas iyadana waxay niyajab baaxadda ku abuurtay dhammaan xisbiyada siyaasiga ah oo uu ka mid yahay xisbiga aan hogaaminayay xisbiga daryeel qaran oo taas iyada runtii aanu isleeyahay arrin ayaan dara ah ayay maxaan ku raadaa nagu noqotay waxaas rajeynaynaa in maxaan ku raadaa mustaqbalka dhow
dowladda hadda iman doonto inay wax badan ka bedeli doonto approach kaas isla markaasna ay maxan ku raadaa shacabka Soomaaliyeed oo hursado doonto dimuqraadiyad xisbiyada ee maxan ku raadaa ay ka wada qayb qaataan isla markaa ayadana maxan ku raadaa ee mustaqbalka doorashada looga qayb galo ee asxaab marka lacagahi diwaan gelinta la idinka qaaday dowladdu idinka qaadto dowladuna aysan iyadu xisbi diwaan gashan ma leedii suuliy lacagtiin haqiiqatan aan arintaas iyada ay kula lacagtaan aniga bilyaan ku shubnay 500 ahayd gudiga oo xisaarnaa ay gudoomiye waahayd maxan ku raadaa ayaa xalmiyay een gudigaas asaga ayaa handle gareynaya process-ka asaga ee kula waxaan rajaynaynaa maxan ku raadaa een anaga inaan procedure-ka saxda aan marnay ee diiwaangelinta asxaabta een xisbiye badan ayaa maxan ku raadaa ayaa la mid aha een laakiin arintaas iyada waxaaba runtii een runtii ah een arin aan aad iyo aad loo xumaado iyada diiladii ayada ahayd ee xisbiyadu in ay maxan ku raadaa ayaa u tartamaan doorashada iyo talada qaranka ee dhamaantood meel ka baxday oo meeshii timaaday extension laba sano ah dagaalo dhaceen crisis political crisis oo meeshii maaday isla markaa ayadaana maxan ku raadaa ayaa qabjab siyaasadeed ee maxan ku raadaa ay quus ay timaaday taas oo keentay in hadda meesha caalamka iyo maxan ku raadaa danayaashii siyaasadda Soomaaliya oo dhan ee Kenya Jabaan maxan ku raadaa ay daarasho kala socdo lacagtii inay ku maqantay markaa wallahi lacagta de kullay anagu gudiga doorashada baan waxa ku raadaa ayaa bangiga ku shubnay rasiidana si process kaas ma marnay marka taas iyada hadda maxan ku raadaa uma arko maxan ku raadaa wax big deal ah laakiin waxa wax weyn nala ah in maxan ku raadaa hadafkii ujeedada aan ka lahayn in xisbi u tartano oo siyaasada dalka u tartano oo aan waliba ku ahaa musharax madaxweyne aysan noo suurta gelin taas iyada ah taas aan aad iyo aad ugu xunaanay laakiin lacaga la idinka qaaday sharciga marteen xeerkiyad marteen waxbaad sameeyseen lacagta la idinka qaaday meeqa xisbiga kula ay dhantahay kula tahay inta xisaabta laga qaaday lacagta wallahi xisbiga badan weeye laakiin dabcan waxaan ku raadaa xisbi walba waxaan ku raadaa qarashadku bixiyay waxaan filayaa inay maxan ku raadaa ay ku shubayeen akoonka bangiga dhexe ee gudiga maxan ku raadaa diiwaangelinta iyo asxaabta maxan ku raadaa doorashooyinka ee madaxa banaan marka waxaan filayaa in maxan ku raadaa taayada ay la jirto maxan ku raadaa gudiga laakiin seesan qiimo badan u lahayn marka la fiiriyo dowladda lacag ka qaaday lacagta adeeg lagaaga qaaday laguma qaban marka lacagti xaq aad u leedahay Soomaa waxaa ka sii muhiimsan in aan anagu noqono xisbi maxaan ku raadaa shaqeynaya xafiiskiisu u furan yahay immunity iskale waxa aanu lacagta ku bixinayna waxay ahayd in aanu noqono xisbi immunity oo diiwaan galsan oo shuruucda iyo nidaamka gudiga doorashooyinka u dejiyay maray taayadan waxaan filaynaa inaanu marnay lacagta raqabkaas aan ku shubnay waxa weli sidoo kale naga rabay lacag dheeraad ah oo ilaa iyo $10,000 maxaan ku raadaa gaaraysa maxaan ku raadaa $10 million oo maxaan ku raadaa isla markaa iyadana loogu talagalay in maxaan ku raadaa xisbi uu ku noqdo xisbi dhameystiran oo maxaan ku raadaa shahaadadii maxaan ku raadaa uu kaga baxay meel gaarnimada la siiyo waayahay maxaa caqabadaha korood la kulantay markaa inaad siyaasadda gasho aad xisbi furato wax dhibaatood kala kulantay miyaa jirta xukuumadda aad iyo aad ayaan la runtii caqabado badan way jireen caqabada halkan lagu soo koobi karana runtii ma aha laakiin markaan hal iyo laba iyo ka taabto runtii waxaa xusuus mudan inaan bishii November 2021 taariikh 6 inay ahayd baan filayaa Muqdisho ka tagay anoo maxaan ku raadaa qurbaha ka tagay taageerayaashiisa xisbiga iyo maxaa kale oo wanaagsan aynu kala kulmay magaalada Muqdisho airport-ka lagu soo dhaweeyay xaflad ku dhawaaqid musharaxnimadeena madaxweynenimo aan ugu dhawaaqay magaalada Muqdisho telefishinada maxaa ku raadaa fara badan ay halkaas ay yimaadeen maxaa ku idaacado badan oo maxaa ku raadaa maxalliga ay kasoo qayb galeen isla markii aynu xafladii qabanay oo anigoo ah maxaa ku raadaa gudoomiyaha xisbiga daryeel qaran aan ku dhawaaqay musharaxnimadeeda isla markiiba maxaan ku raadaa ay soo baxday maxaan ku raadaa cadaadis maxaan ku raadaa kus ay iga imaanay filaa Soomaaliya oo ku saabsan maxaan ku raadaa ujeedada iyo hadafka maxaan ku raadaa waxa ay rabaan filaa Soomaaliya iyo waxa anigu aan raadinayo inay isdiidaayaan sababtoo ah waxa weeyaan markaan si hoose kugu fasiro anigu waxaan noqday ama aan ku dhawaaqay musharax madaxweyne marka dad badan oo u fikirayo maxaan ku raadaa qaabka qabaailka ama u fikiraya qaabka deegaanka isla markiiba maxaan ku raadaa in ay u fasirteen in maxaan ku raadaa qof maxaan ku raadaa madaxweyne farmaajo ku reer ah inuusan musharax madaxweyne uuna noqon karin fikirka asaga oo ay qabaan tiimka maxaan ku raadaa filaa Soomaaliya arintaas iyada marka waxaan kala kulmay maxaan ku raadaa cadaas badan iyo oo ay dadku ila yihiin maka dhaba iyo maxaan ku raadaa manugu ciyaareysaa iyo maxaan ku raadaa oo xaqi dastuuri ahaa oo anigu aan lahaa iyo xurriyadeeda asaasiga ahayd ee siyaasiga ahayd ee inaan u tartamo kursi maxaan ku raadaa madaxweynimo in dadku ay shaki gelinayaan sidoo kale ku dhahay marka dad badan maxaan ku raadaa waxa xusuus ah in maxaan ku raadaa dad tiimkayga ka mid ah
وحزبك دليل كم دليل دليل قرن كم إذا وإلى شقينا جي معنكر هذا لا سحريري معنكر هذا اللي ودي معنكر هذا يا وراد حلمان موسى معنكر هذا يا سو ملحوينا فرواج كرر ما ها أم ها ده هو ملينين إنه معنكر هذا يقف ده ملحوينا كرر إنه ملحوينا الشرع كرر هو ملينين سو كل يعكر تاع معنكر هذا إذا بركة أيضا يقول بلابته معنكر هذا يا وحياة فرب بدن وعداد سا ودلع أمن جي جاه إن بس بورك اللي يديده ومحن كره حقه وأمولها محن كره هذا يعني حلوان قرن عاد مناسيها وقدميه محن كره هذا إن برمانك ورقد يويس قري وهذا محن كره إن حلوان كلاسيو بس بوركيسة أن عداس كل كل ما محن كره هذا وزير دارمة تبدا ومحن كره هذا مكان أطقي تليه إن سعالك إيميجريشن ك ويقولون محن كره هذا كسوق هذا ورقد محن كره هذا إن أقلاشة وزير دارمة تبدا هذا حلبان أنا حلبانة تاسو كان تي مركان أطقي كوفي بوح. واي. مركان صور نقضي أو عنوي ما ذي محن كر هذا يا وزارة درمها تبدأ أو عن ورقدي عنو لي بي وحن حسوس طير عبد النور يرادو ورنتي آدي أبقى من بدن وكم إذا ها جاسمياش وزارة درمها تبدأ وآت احترامي أخونا عن سلوحين إن أنا كو كلني ومحن شو حرمان إيجا قاد أرجيجي ومحن كر هذا يوجي محن كر هذا حفيزكي وزير الدولة ونكل يرادو بلل ورقدي إذا مركو جي وبعض كوفي جي وحي يقول يقول سوري مركو على قنصري مقعي وقنصرينا وسيا أوفيشل يودي إن معكوا هذا أنا بصبرك ليسين. تاسو أنا عبشة مركان أن أوجد بيجي معكوا هذا يا وزير كربات تبدأ محمد رساق مركات شوي معكوا هذا يا أرنتي أن سوا ينا ومعكوا هذا وزير دوله معكوا أوجد وزير كي أصل مركاتنا هذا معكوا هذا قان لقى قاتينا ليسين بصبرك إياه. تاسو أنا واركايو إن أنت هاي حقوق دستورية أو أنا وأن لها أو أي وزير دوسيس. أرمل الحريرة سياسي ومعكوا هذا بلوتكال أمبيشن كي كلية إن أي عقابي مع معكوا هذا مركا إياه. أنا أمين مكايدا. مرك باسبورك كي كوري ما يصير مركا. كي أذكره وانستا. واي. مركا. سات بعض كاس. كاس دين حلبان باع حلبان ولا باعها بس. واي واحد يبعتها بكل كله. ماي. كلامه كل من. واي. صدع جرب العزبوني زيستا طبعاً جرب العزبوني زيستا وحسب وهاب يراتي أنكم تستين معكوا هذاي اللي جودي هاب يراتي بيسنجل. لكن أردت أن أحيي هيد نكاني معكوا هذا حلبان كاو حلبان موسى وقدومي حزبي وحزبي الدليل قرب قدومي وياي مشرح مدحوينه أي أيوه محنكر هذا كنا واقعي محنكر هذا وحونه كهبي أي محنكر هذا يا مدحوينه سياسة ترتيب محنكر هذا سي أمبيشن كيسة سياسات إيه ربيتين كيسة وكل يا سياسة ضلكا إن سلوا عريم كلية وحصلنا يود عين وقلت واحد توس كل هذا الشيء هذا أو سياسة هذا كسر هرجة دوف مدحوينه كسر عطية أما مدحوينه لفت اسمي أجد حقيقة أرينا أنا جو أنا جرني نقاب جالس كاس وها يا هبين وقول على هبينه كم إذا وحليش يعني محنكر هذا يا اللي جربوا ملحتوي ذا حلا محنكر هذا يا جوردن بقى أنا محنكر هذا يا ويليجين ما أنا والحريرين ملحويني وحرير ما أنا اللهين محنكر هذا تيم كيس حرير ما أنا واللهين لأن محنكر هذا قرب جوج ما أنا ها أمبيش كيس السياسيين الدونا إنه غميه تاعي إذا مكان مكاني ما ذي حلا جوردن بقى يا لوير محنكر هذا جاري الوصل درع يا صرع محنكر هذا فيلا على جرباي arintaas oo iyada maxan kuraada shaki weyn igilisay inay maxan kuraada wax ku dhaqqarsoon yihiin taas oo uu kala tumay markii dambe inaan maxan kuraada aan taleefankana dirsada aan samarkan aan ka guuro hotelki oo maxan kuraada oo aan keentay inaan nafsadeed u baqo yaa ku marti qaaday markaa ma garanay hada taleefanka laga soo wacay taleefan ma kar aan garneynin marka wax xiriir oo communication oo naga dhaxayna ma jirin haba yaraatay waxa marka taas inaan iga sii daran safraan doonaa inaan gobolka ku tago maxan kuraada oo dadkayga aan la soo kulmo oo aan muddo dheer ka maqnaa naftirkeeda waa la calqaladeeyay maxan kuraada door jeer aan isku dayay maxan kuraada ayaa maxan kuraada aan ka soo noqday maxan kuraada airportka marka caqabado far badan oo istaba joog ah oo maxan kuraada aan doonaynay ina maxan kuraada ayaa barnaamijkeena siyaasadeed sida aan doonaynay inaan u shaqeyno sida aan doonaynay ina maxan kuraada ayaa fikirka anaga aan qabno anaga xor u ah oo xisbiga daryeelka hadaan nahay iyo ajdeenaga oo yar inaan ka dhabeyna doonayno ayaa waxaan la kulmay turunturuun far badan taas oo keentay inaan hada communication ki gobolka aan ka soo jeedo xilbanka u ahaa aan tago weyno isla markaa ayadana maxan ku raadaye ciidan inta lagu daabulo maxan ku raadaye ay nisla wareegta maamulkiisa oo dhan oo noqdo gobol ka madax banaan maxan ku raadaye dawladda federaalka ah iyo maxan ku raadaye Jubaland oo maxan ku raadaye gobol goosad ah oo maxan lagu toor jargareeyo maxan ku raadaye Jubaland isla markaana dawladda federaalka aan maxan ku raadaye aan wax weynato xiriir aan la lahayn aan xilmaan Muuse wax la isweydiin kara adiga waxa leedahay waxa lay dhibaateeyay waxay tahay inaan siyaasadda rabay inaan ka qayb galo oo aan rabay inaan xisbi furtay oo aan madaxweyne rabay taa darteed la dhibaateeyay taas ha hadda naftirkeeda aan kula hadlay saacadan iyada maxan ku raadaa aniga kursiga wuxuu yalaa maxan ku raadaa oo kamid kuraasta gobolka gedo ee magaalada Garbahaare maxan ku raadaa cid xor u noqonaysa ma jirto hadii maxan ku raadaa dadka hadda gida haysta ee talada ay gacantooda ay gasho oday dhaqameed baan aan xulaynin qabiil baan madax banaaneynin nimanka nisa la yiraahdo ee meesha haysta
maxaan ku raadaa iyo tiimka ay ugu meesha sameysteen oo aanan Jubaland ku xirnin dowladda federaalka ay wasaaradda arrimaha gudaha midnana aysan soo magacaabin oo dhex ku bari ah oo gobolka hostage u haysta ayaa waxay doonayaan inay 16 qof warqad ku soo qoraan oo ay dhahaan qabaailkii reer Gaduud ee 16 kursi lahaa waa soo magacaabin ay dhahaan Jubaland waxa la rabaa in maxaan ku raadaa iyo lagu boobo sharciyad la'aan waxaan la rabaa shacabkii gobolka gedana in maxaan ku raadaa iyo systemkii iyo nidaamkii dowladnimo iyo xaq ay u lahaayeen ay nisu u boobto shacabkiina maxaan ku raadaa iyo qabaailkii reer Gedana lagu beebartay maal rabaa mucaaradnimada aad farmaajo mucaarad ku noqotay ma qabiilka kugu dhibaatay mise dowladnimada kugu dhibaatay anigu haba yaraatee wax mucaaradnimo la yiraahdo iyo wax muxaafid la yiraahdo meesha haba yaraatee oo lama jiraan waxa meesha yaala waxay ahayd xaqa dastuuriga ah oo anigoo muwaadin ah oo Soomaali ah oo xildhibaan qaran ah aan maxaan ku raadaa inuu ku sameeyo xisbi siyaasadeed oo dareen qaran la yiraahdo iyo rabitaankeenni abiishiga siyaasadeed ee Soomaaliya ayna kulahayn oo maxaan ku raadaa idontooda ka dhex arki waayeen tiimka maxaan ku raadaa jooga fila Soomaaliya taas ayaan aaminsanahay inay sabab u ahayd in aniga maxaan ku raadaa wax walba oo dhibaato ah oo igu dhacay inay sabab u ahayd marka mar hadii dad badan oo madax soo noqday oo ra-iisul wasaareyaal soo noqday ama xildhibaano ah ama siyaasadda han kale oo qabiilkaaga haysan ba haba yaraatee sharaxin ama isla siyaasadda han ka yeelan iyagoo farmaajo laga yaabo inay u dhaafayaan booska adiga maxaa si gaar ah u dooraysa xilka madaxtinimada Soomaaliya maxaad farmaajo ugu dayweysaa xaqiiqatan aniga ayaan loo markaan runta ku sheego waxaan ahay qof fikirkiisa xor ah waxaan ahay qof muwaadin ah oo xaq u leh inuu isla sharaxo waxna doorto asagana la doorto taasna way sababtay aan oo sameeyay xisbiga daryeel qaran oo mabaadii iyo qawaaniin dastuuri ah leh oo maxaan ku raadaa sabarkaasna qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay inuu tartamo lana doorto asagana uu wax doorto anagu marka kuma raali gelinayna madaxweyne markaas joogay mid baxay mid imaan doona midna kuma aan raali gelinayna laakiin waxaan raali yani hadafka aan ka soconaa ayaa wuxuu ahaa in haba yaraatee wax anagu aanu doonayno ay noqdaan wax waadax ah taas ayaa anaga keenaysay in maxaa ku raadaye aanu soo sharaxno maxaa ku raadaa madaxweynenimo inaan xisbi sameeyno inaan gudoomiye u noqdo oo maxaa ku raadaa golaha dhexe ee anigu gudoomiye doortaan hadafkaas asagana waa hadaf igu taagan oo maxaa ku raadaa doonayna waxaad adigu sameysay dad ra-iisul wasaareyaal soo noqdaa jira oo aan waxa sameynaysa sameynin haba yaraatee aan damac siyaasi muujinin inta farmaajo xilka haya sababta aan anigu waan u sameeyay xisbiga waxa weeyaan oo inaan Soomaaliya aan u gaarsiino maxaan ku raadaa himilada iyo ujeedooyinka uu xisbigan uu kaliya oo ah in la helo Soomaali nabad ah Soomaali maxaa ku raadaa dimuqraadi ah Soomaali maxaa ku raadaa one man one vote oo xisbi u tartamayso taas oo maxaan ku raadaa iyo diiladaas iyada ah oo runtii aanan suurtagelin maxaan ku raadaa intii iyo maxaan ku raadaa uu madaxweyne farmaajo uu sistemka ku jiray taas oo runtii ayaan dara ah waxa kale oo iyadana ayaan dara ah in maxaa ku raadaa gobolkii asagu aanu kasoo joodnay oo aanu doonaynay inaan xafiisadanada ka furno dadkanaga aanu wacyigelino ka mid ahaa gobollada maxaa ku raadaa ka midka Jubaland inuu maanta uu yahay gobol go'doon ah oo curyaansan oo haba yaraatee mataladiisi laakiin taa waxay ku timid xildhibaan soo lama dhigi karo reerkii badankooda yaana dhihin badankooda laakiin dadkii hormuudku ahaa indhaha waa siyaasiyiintu ahaa ee qaarkood ra-iisul wasaareyaal soo noqday ama madax wadan kasoo noqday oo dhammaantood ba mataqaanaa garab istaagay farmaajo haddii kasoo horjeedaan xataa ka gaabsaday annaga waxaana faran hal qodob arrintu markii laga fiirinayo janibka siyaasiga ah ama waaqiciga dhabta ah ee siyaasadda dalka Soomaaliya marka laga fiirinayo waxaa waajib ah in maxaan ku raadaa shacabka anigu aan kasoo jeedno ama reer Gedood aanan loo torjargareynin haybta ay farmaajo maxaan ku raadaa ay qabiilka leeyihiin annagu maxaan ku raadaa dad ballaaran oo gobolka Gedo ku nool baynu nahay siyaasad ahaana maxaan ku raadaa dadka reer Gedo waxay ka mid yihiin Jubaland Jubaland markay ka mid yihiin saddex gobol waaye waa Gedo iyo Bu'aal iyo Kismaayo Jubada hoose iyo Jubada dhexe iyo Gedo waxaanu ku qasbanahay inaan maxaan ku raadaa Jubaland wada xaajood nabad is-ogolaansho in maxaan ku raadaa laga gaaro wax walba oo khilaaf oo dadkayda ka dhexeeya laakiin gobolka oo dhan inay intay nisu kusoo duusho ciidamo kusoo daabusho ee qabsato ragga hadda Gedo jooga oo ay nisa magacowday dhammaan waa dadkii ka tirsanaa sistemka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ee maamulka Jubaland ka tirsanaa waa hadday ahaayeen wasiiro hadday ahaayeen barasaabiyo hadday ahaayeen maamulayaal dhammaan sistemkaasi ku jireen dhammaantood warqadihii xagga looga soo magacaabay bay intay Gedo la wada yimaadeen ba maxaan ku raadaa maalmo warqad la soo qoraya oo leeyahay maxaan ku raadaa hebel xil baa loo magacaabay hebel xil baa laga qaaday adiga ma lagu arki karaa nin falaaga ah oo reerka ka hor yimid arrintaas meesha kuma jirto waxa meesha ku jira waxa weeyaan waxa keenay marka reerkaagu inay kula yaabaan inaad xisbi furato siyaasadda ka qayb gasho iyadoo farmaajo madaxweyne ah de farmaajo maxaan ku raadaa waxaan xasuustaa 2012kii inaan maxaan ku raadaa shan nin oo maxaan ku raadaa farmaajo ku heba ay madaxweynuhu wada raadinayeen annagana intay noo imaadaan in dhahayeen maxaan ku raadaa waxaan rabnaa inaad
مشرحين بيننا هنا ورقدان وصيحان لكن هذا مو ذراديا لكن حتى ما دام استشكل جوا أنا هو ده حزب من قدومي وحزب قرن أيام قدومي وعني وجد ده هدف كي أنا وحوي إلى السياسة ده هدف أن كله أن جاروا مركب كمرة الجرينا يو رير جار يا مشرح جار إما حمير جار منكم مرة الجرينا فكر كي أنا حروة تاسع محن في ليا أنا محنكر هذا شعب الصومالي وجدان إن محنكر هذا قف كفكر كيس سياسي وحرية sabtoo anaga ayaa maxay ku raad siyaasina anaga ayaa xilka raadinayna Soomaaliya anaga ayaa fikirka midowga mashruuxinta mid la mid qabno oo Soomaaliga oo qalada kale mid dad badan farmaajo iyo qabiil ku qabiil yihiin darteed u doortay inay dhibaato galaan oo Jubaland maanta ayno ay saasato Soomaa dad ma filay arinta sida inay jirto een puntii hadii aan qaldaneen su'aasha qabka ii wadiisay een maxan ku raaday dad inta badan dadka maxan ku raaday kasoo jeeda maxan ku raaday siyaasada Jubaland ee goolkeeda ka soo jeedo intooda badan waxaan ku raadaa waxay ku xiranyeen waxaan ku raadaa siyaasada Jubaland bay ku xiranyeen een dad kale oo reegada oo deegaanka jooga oo ayagana siyaasada waxaan ku raadaa een Jubaland waxaan ku raadaa si kale u arko way jiraan laakiin intooda badan waxa culayska ugu badan oo naga haysta waxaan ku raadaa in gobolkii oo dhan iyo dadkii soo dhan hoostage way socdaan maanta aan kula hadlayo ee magaalada Balxaawo dadku waa la soo abaabulay waxaan ku raadaa mudaharaad ay soo shacab qoraal keen bala abaabulay barakaayaasha la soo kiciyay laakiin markii intaanu madaxweyne noqon farmaajo dhibaatooyin ma jirin Soomaa dibaatada smiciin ha maxaabo markii dibaatada anaga waxaan ahayn maxaa qoraa reer ahaan iyo siyaasana ahaan waxaan dadkanagu ay kamid ahaayeen dadka siyaasad ahaan la ixtiraamo shacab ahaan la ixtiraamo la tixgeliyo ay dadkan u ahaayeen maanta waxaan moodaa inuu kreditkaas hoos u dhacay oo maxaa qoraa aan dhig karo maxaa qoraa aad iyo aad hoos ugu dhacay taasna waxa keenay maxaa qoraa maamul xumada siyaasad xumada iyo maxaa qoraa qaabka telescopiska ah ee maxaa qoraa madaxweyne farmaajo uu ku dhaqmay wajis maxaan ku raadaa taas oo aan rab yaratay aan aad iyo aad ugu xumaan inay maxaan ku raadaayay habka noocaas oo kala ah maanta iyadoo qarniga 21st century la joogo oo maxaan ku raadaa 2020 iyo la joogo in maxaan ku raadaayay inay maxaan ku raadaayay saas ay u dhaca hal siyaasi ah oo ka duwan midka maanta ka jira Jubaland ma la heli karay bay kula tahay gaar ahaan marka aad eegto gobolka Gado sidaas si ka duwan ma loo dhaqmi karin oo ka wareegsan absolutamente cilada waxay ka timid aan waxaan ka mid ahaa dadkii Jubaland wax ka dhisi waxaan kamid ahaa dadkii foundation-ka rasmiga u taagay siyaasadda Jubaland maxaan ku raadaa haddii tahay shuruucdeedii dastuurkeedii doorashadii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan goliyaasheedii iyo sida gobolka Gedo ay uga mid noqon lahayd Jubaland dadkii u aasaaska waa baan kamid ahaa arintaas iyada ah waxa weeyaan waxa ka kaluumeystay dadka kala dilay kala qaybiyay isla markaana sababay inuu gobolka Gedo noqdo gobol hostage loo haysto waxa weeyaan siyaasad xumada dawladda dhexe markay idan og imaanaysay arintaas oo aan aaminsanahay inay unfortunate tahay dadka gobolka Gedo hadii xor laga dhigo oo dawladda federaalka ay faragelinta ka deyso oo dadka meesha tagaya ay ka daayaan maxaan ku raadaayaa een sida qaldan ay wax u tusaayaan waxaan filayaa inay Jubaland wax ka laabeynin shacabka gobolka Gedo ay xuquuqdooda heli doonaan maantana aan aad iyo aad ugu xumaan inay dhax ku bari noqdaan oo cid u gurmanaysa aysan jirin een gurmadkii ay keenay lahayn Jubaland ay waayeen abaarihii maxaan ku raadaayaa ay dhibaato badan kasoo gaartay dawlad dhexe oo federaal oo wax u taraysa gobolka aysan jirin ee dawladdi goboleedkii ay ka tirsanaayeen Jubaland yaani la si kala geeynaayo oo maamulba ciidda lagu soo daabulay maamul loo sameeystay mise ay meesha ka taliso maxaan ku raadaayaa dadkiina maamulba inta la kiciyeelay qaata boorar oo Jubaland ku mudaharaada madaxweyne Axmed Oo ku mudaharaada taas oo runtii aan aaminsanahay inay tahay een siyaasada dhabta ah ee shacabka reegado ay qabaan aysan ahayn taasida ay tahay arin la abaabulayo dadka la kicinaayo boorar loo dhiibayo haba yaraatay wax ka jirana aysan jirin colaadan iyo khilaafka Jubaland gaar ahaan Gedo wuxuu sal ku hayaa maxaa la isku hayaa runtii waxaba yaraatay oo hadda aan muuqdo oo aan ku sheego in la isku hayo oo aanan ahayn in maxaa ku raadaa gobolka Jubaland uu noqdo wax loo siman yahay oo maxaa ku raadaa dadku ay si toos ah uga qayb galaan oo meesha ka baxay yaraatay ma jiraan Jubaland iyo dadka rigidoona Jubaland waa ku jiraan ma garanayo ani hadii ujeedada tahay maxaa ku raadaa qofka Jubaland xukumaaya ee rigido matalaya ayaa qofkan rabay inay halaga bedelo mid kale hala keenay taani ma garanayo ama reerka jooga halaga soo bixiyo reerka lagu bedelo haday saas suuradu ay tahay ma fahmay laakiin Jubaland dadka matalaya waa ku jiraan maxaa ku raadaa waa joogan ee reegadoodna maxaa ku raadaayo way ku qanacsiin systemka asaga ah in maxaa ku raadaayo wixii ka qaldamay lagu dhaxsaxo oo maxaa ku raadaa nabadeyntii iyo maxaa ku raadaayo iyo sidii Jubaland hay'adaha dastuuriga ahaa ee dhisnaa ay dhamaan uga qayb gelin lahaayeen gobolka Gedana maxaa ku raadaayo waxa laga rabaa shaqadaas iyada inay dawladda gobolka Jubaland ay ka shaqeyso taas iyana waa mid aan hadii jir u taaganahay isla markaasna ayna dooneyno inaanan shacabka la kala erdheynin nabada laga shaqeeyo dhamaan hay'adaha dastuuriga ah iyo maxaa ku raadaaya iyo xukuumadda iyo dhamaan wasaaradaha Jubaland ay ka wada howlgalaan maxaa ku raadaaya deegaanada gobolka Gedo way halka la joogo xagee looga gudbayaa hadda maxaa xalad
هذه دولة فدرال كه هي سيستم كستا وهر فدرال أوي ماله وكده أيوة فرجلنت إذا مركزنا أصلا حاجة الداعين حنان كا محن كرة ترانسيشن كا دولة جلوة جبلان وحن أمسنا جبلان إن جوليسن دونتو إذا مركزنا الهيل دون جبلان نبض أه محن كرة هذا لما ديجنا ذي الحكومتو لدي الرتي محن كرة هذا كوه حد جرك أه إذا مركز أيضا أنا شعب كذا يديجان كذا سوف بيبقى كنترش aad iyo aad baad u mahadsantahay xildhibaan Muuse Sheekh Umar ayuu ahaa oo barnaamijka martin noogu ahaa oo kaaga mahad celiya xildhibaan fursadada qaaliga inta aan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabad gala wa salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxan nolato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waxaad ku mahadsantahay ku xirnaanshaha nolato taageeradii nu wax weyn bay noo tahay mahadsanid